waxaan ka hadlayaa maanta bishu oo 14 2018 labada kun iyo 18 tahay. Waxaan maanta ka hadlayaa dagaaladan kasoo cusboonaaday tuqarag iyo hareeraheeda. Horena u jiray mataqaanaa daa 2004 maamulka reer Geesa Waqooyi Galbeed uu ku soo dhuldurugsanayay dhulka beelaha aan iyaga ahayn. Dowladda Puntland ay wax farabadan ay samir iyo dulqaad muujisay inta ay soo socdeen, markastana ay islahayd inaan dhiig Soomaaliyeed oo badan laysku daadin. Inta maamulkaasu Hargeysa ilaa iyo 2004 habeen isma taagin, weerar ayuu ahaa ilaa awsaaka mataqaanaa uu magaalada Garoowe dhinaceeda uu fadhiyo oo leeyahay xuduud baan ku leeyahay, uu leeyahay Ingiriis baa isiiyey. Ingiriiska hadduu isiiyey halkan ilaa halkan, annagana wuxuu na siiyey ilaa Hargeysa buu na siiyey. Marka waxa weeye bal wuxuu idinkeed siiyey wuxuu annagana siiyey, aan sula dhimaadno. Bal marka horeas hal ogaado wuxuu idin siiyey wuxuu na siiyey. Hadduu annaga Ingiriisnikii siiyey oo uu qolada idinkaa leh, dee horta waaba la sogaanaya. Wax badan haddii aad soo socoteen, dagaal badan soo qaateen, guul aad istiraahdeen waad gaadheen. Intaana samir iyo dulqaad iyo mataqaanaa odaynimo la sameynayay, maanta waxaan malaynayaa in lays arkayo. Waxaa la yidhaha kii dhaca waaba dheer. Kuwa horgalka ah ee had iyo jeeraale hor socda iyagana ballan waxaan u qaadaynaa inaanu sida aanu kuwa kale u layno inaanan qof horgala aanan bixinin, ballan baan u qaadaynaa. Waxa weeye odaygan mataqaanaa feer macaansade maa ninka la yidhaahdo weeye Baasho Xaade waa maalin walba ka hadla inuu weerar soo geliyo ee hor socda isagiyo kuwa lamidka ah. Waxa weeye maanta inoo tahay ama maanta waxa weeye guusha aad sheegaysaan baad gaari doontaan oo garow aad iman doontaan ama waxa aad tihiin baa laydinka dhigi doonaa. Runtii waxa weeyaan dadka reer Puntland ama dhulbahante dhulkooda la doonayo in la qaato oo rag kale uu qaato, wiilasha ilaa 1900 iyo 80-kii weerarka ku soo ahaa wiilashii hore laayay ee aabayaashii laayay ee ilmaadaradii laayay ee dhammaantiidii laayay inay maanta idin sheegtaan haddii aad ka yeeshaan idinkana waa dunya xashi. Waxaan beesha dhulbahanta leeyahay oo aan maanta u sheegayaa oo weliba reer laascaanoodow kheer buu hoode u isdifaacay in wiil isaaq oo buu hoode dhexdiisa filimbi ku qaato kheer buu hoode waa diiday. Waxaan leeyahay maanta waa iskala saaraynaa reer laascaanoodow gumaysiga iska daaya. Waxa weeye maalin walba taariikhdiina wiil isaaq uu soo geli oo bari horena carab dheera la sheegi jirado aad baan u yaabi jiray oran jiray carab dheeraha laascaanoodow sheegaya muxuu yahay oo Ismaaciil mare ka gabiyey. Yaa maanta kibirka way maraysaa, wallaahi bartii uu ka mareeyay Ismaaciil mare ragu kibirka waa lagu kufaa, kaha loogaado bay horta maraysaa. Horta kibirkan maanta aad wadaa isaaq wado waa kibirigaasoo kale waa lagu kufayaa. Waxaan leeyahay reer laascaanood iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, reer gobolka Caynu waa waxa weeyaan tabartiisa waa ordaya. Waxa weeye laakiin waxaan leeyahay goboladeena kale iyo dhalinyarada kale ee aan aqaan inay geesiinta tahay, ee aan aqaan inay ru sheegayaan
وارتمان إنه هرجلا إيه وقف كل سمر مريو حاشا لله كذا دكوي حاشا لله وحكوين وحكوين وحلص دكوي تاريخ القرب ساكوين وحوي من الله سبحانه تعالى وحسك در صدق أما من الله سبحانه تعالى وحلا وحي والريان عيدا ير أو كارحون أو يرسارين يعي يا يوسف تاريخ ذا ندل أو مجع ندل أو عروت أنا آيه هذا على ندل أنا وحنا لا يعي ما أنت وما أنتي وهي أنه كجذور تري أنه ككع تري لما أنتي كع كع ميلة تتبع أنا وحنا لا يعي والله بالله تالله والله قدي منا يا وين قدي منا نقول كنا يا مجع أنا يا تاريخ ذا نسوتريك والله ما لا تتري يا تاريخ ذا نسوتريك أبا لا تتري يا ترى وش وين نخذين كناين نخذين عين كناين نخذين والله ما أنت الصومالي إنك أقولي ذنّا أنا هو حلا يا هاي رجع الله الله يواس كرنسان دنو دي جوا كرنسان نفع الله علينا ما الله علينا عدا واحد وتان سمستا ما واحد وتان لبها لكن ننيو يذكر سن ملك استوكي ما دو أنا هرت تاسان لا ننيو عيدا كلا يذكر أحمرين دول بهانتو ننيو عيدا كلا يذكر أنا ما تقول بات الله الله وأيوه شرتين عند الكيس واحد دلت كلا واحد واحد استان أنا رجع الله ما ت كع ولكن هايستا أمك عنا قفصدا وتاريخ ذن السوق أنا وارد البحنت أفرت عقاري أي ذن دحور ردسة يا كاتشو دون ميسان كيل بالي ذين حنيا لي ذين دات كابو ترتين وحوي إذن كابا ماشا دو تاكسو قاتري ما أنت وحويان ما أنت وحويان ما أنت وحويان إنا إنان ما أنت إنان ما أنت إنان قادن وحرق دوني إنان قادن إلهي بارد كل دار شيء إلهي بارد كل دار شيء ويلك مصبح يا أحمد ويلك مصبح يا هبل مصبح يا هبل وراكوا سو أدوك مدح وين يا شيء يا شان معين مسمين العين هو هبل مصبح عبدي مصبح عبدي ولا شيء ساق عليه يا ولا شيء نمر على صو سارة لا لا يدكوا يالله صو سارة ولا شيء نمر على أيان الله هاي ويلك لو مصبح عبدي وحكيمي ميانا أنا قرني حتى وقلبت كاسكيم ما قرتين ما أنت الله سبحانه بتشوجا ما قرتين وحوي ولا شيء راشك هذا راشك أنا كأننا غير كنا كأننا لا إنه كأننا كنت قال لما دل كنا كع ما قرينا دفاع لا أنا وحنا يا حسين ياسين حات الدنيا ودوبك حوالين كبرلمان كبدلة بارع وحوي وحنا عدينا يا وما أنت لا يا عواق عواق ماذا كبر لطع إنه تاريخ واحد من الشركة تو نملك ساق أورك إلى أي برجس ما تقعنا أنتو كل دارت إنا كل دارنا يا إنا جرو وتقو وسوق هذا سوا لما ويك توجين كو مركب كواد ما هربيان وعديو حد ك بنتنا للا ذا هي سومالنا واحد جه وحاي عند الرأه إن لبدي قدومي يقول يا شو أنا أقول حد ك أي شيء ليا ومن لا يتدبر كيلومتر بين جرو وشرنا بنا أوليها وحنوشرة أفر كيلومتر هي برد تاس واحد موجناصة كرش در هذا يدولان كا إن دل أنتها يدل كأنا أقول الشجعنا يا إن أنا الحين عدين وحوفرا لبذا قدومي لبذا أقل حير دكتين توقع بالسنين حدودها الشجعنا يا ما بيقانا أنا قاعد بحكي نادين شجعنا حد ك سوماري لنا لا يضحي بنت لان وحد ك جبل كسول لا يهي دق ماذا برع وحل يا ذا لبيدا قاتمع طبعاً كيلومتر بقلبين وحكي حتى تولد اللي يذكر وحد كي إنجليز كأكل حديثي باشا للبهانتائي باشا إساق تولد إنجليز كي كدكتان شرعية ده وايو ميل مامل كسومال لان باشا الصول سلاقي عين دكتائي هشيس كلاقة شيء مامل كلاقة يبسطي أحدك دولد اسمه كلاقة يارتي ما إيشرته ومدى سومال دو وقتهي مدى حدقة من الددى أي حل عن دولة الشرين لما ما ملذ ذلك كشرة وقوة كي محبنا قمين قبائل كشرين نحن قمين دولة صحيحين وحد مدى الصوماليين يملك السبع يكتها لما عندنا قبل داسو إن الجيل قبل تهجين سومالي لان وحن لقى الله يوحن له الشيء كلنا هاي يوحن لقى للدولة من دم كشرين وما مخاص بلا يسن كبو أي شجرة الصومالي تذا كبو أي برنا كبنت لان وأن كم من هاي مرة بدن بيكهلين واجب دستوري ويه
in dowladda puntland ay difaacdo waana ku taageeranaa shacabka puntland meelay joogaanba waxaanu ugu baaqanaa haddii ay iyaga golayaashoodii hadleen hadday shacabka isweydiinayaan baarlamaanka puntland baarlamaankii wuu hadlay somalilan wuu hadlay maxay u aamusan yihiin maxaanu hadalka iyagu waxa weeyaan iyagu dhul iyo dad aanay lahayn bay ka hadlayaan annagu waajib distori aanu aragnaa marar badan waa ka hadalla waxaa intaa ku darayaa maxaa keenay weerarka xilligan uu soo dedejiyey xogahaanu hayna waxa weeyaan kow muuse biixi iyo xisbiga kulbiye ummadda soomaaliyeed waxay ka wada markhaati tahay inaan la dooran oo somalilan codbixintii ka dhacday aanay doorane ay si cad oo boob ah iyo qori caaladii talada ay kula wareegeen maantana somalilan ay ka taliso jabhadihii soomaaliya ka baaba'ay iyo warloonnimadii ay ka soo gudubtay inay 78 sano kadib ay dib ugu laabteen hogaamiye kooxeednimo caburin qori iyo taladoo qof shaqsi iyo xoog la wareego inuu arrintaa kaga daba tago oo dadkii uu boobay iyo xisbiyadii uu burburiyey ku jiheeyo dagaal aan galle qoryaha soo gurta runtii dadku maanta way ka bisil yihiin aragtidaas inuu markaa dhaawici uu geystay ee talada somalilan ku boobay iyo shacabkii uu kala kaxeeyey in uu maanta uu ku jiheeyo xaduudaynu soo xidhanaa waxa uu soo diray sida caadada ahayd dhaqanka u ahayd maamulka somalilan gaadiidkii iyo maleeshiyaadkii uu ku weeraray markii kulmihii xilligan oo sidan oo kale uu talada u boobay kalshaale wiilasha maanta tukarada agteeda jooga iyo gaadiidka ay wataan waa gaadiidkii ay ku weerareen magaalada Buuhoole oo jabka iyo burburka iyo furashada ay kala kulmeen reer Puntland way ka awood badan yihiin Buuhoole waa degmo ka mid ah aada iyo aada bay u mahadsan yihiin waa ku ammaanan yihiin Puntland waa ka awood badan tahay wiilashan waxaan u aragnaa naftood halid qofku marka uu naftiisa soo midaabiyo waxaan u aragnaa wiilal iyo gaadiid naftood haliga annagu dhiig soomaalida aan ku faraxsanayn haddana waxaan ku khasbannahay inaanu xilligii aanu joogno xilligii Puntland xuduudaheeda ay sugidahay ka gaabinta hadda ka hor baan rabaa sabab inaan ka bixiyo Puntland waxay ku mashquulsanayd xoogga saartay saxna ay ku ahayd inteeda badan dhismaha iyo abuurtaanka qaran soomaali sidii loo soo celin lahaa waajib bay iskaga dhigtay markii 1988-dii la aasaasay inay dowlad soomaaliyeed oo nidaamka federaalka raadiso tacab badan dhaqaale badan xoog badan intaba waa la gashay juhdigaas soomaaliya lagu jeeday baa maamulka soomaalilan oo qarannimada soomaaliya ka dirirsan markastana fashilinayay ka faa'iidaysanayay sii jeedista Puntland ay ku mashquulsan tahay qarannimada soomaaliya maanta iyadana guul baan ka joognaa waxaan aada ugu faraxsannahay inay jirto dowlad soomaaliyeed oo ku filan waajibaadkii qaran oo uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan aada uga mahadcelinayaa shacabka iyo dowladda Puntlandba sidii ay u soo dhoweeyeen maxaa shacabka gobollada Sool Sanaag iyo Buuhoole xil gaara idin yaalla waxaa la joogaa xilligii aada maleeshiya beeleedkaas dhulkiina kusoo duulay aada horeyn lahaydeen Puntland siyaasadeeda maaha in tukaraq laga qabsaday oo ay difaacanayso maanta Puntland waxaa ka go-an xuduudaheeda dhanka waqooyiga inay sugto tukaraq uma soconno maleeshiyadaas meesha yimi waxaan ka dhammaystiranaa insha allaahu taaka kasta oo dhulka Puntland ay xukunto ah dhulka Puntland ay leedahay oo ku siban xadka gobolka soo la leeyahay degmada Buro haddii ilaahay idmo waxaa markaa guud si guud ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo iska dhicinta weerarka gardarrada ah inta badan soo socday sidaad la socotaan madaxdii dhaqanka ee deegaanku waa hadashay way caddeeyeen in aanay Soomaaliland heshiisna la ahayn waxa ayaan daraa wax lala yaaba ah inay weerarkooda ay soo qaadeen ku sababeeyeen oo markay wax qiila waayeen madax dhaqameeda reer Soola baa la xabadeeyey ama wax la yidhi reer Soola ma dacwoodaan Soomaaliland madax dhaqameedada gobolladaas ka soo jeedaana ayagaaba qaar ka mid ah xili jiro maxkamadeyn jiro iyagoo safara sida galaabshir saax galwale allahu naxariistee maamulka Soomaaliland xili jiray marka maamuus iyo tixgelin iyo sharaf dhaqan
متال هرجيسة واحد تلا بنتلان وحن مركان ربع هالكلام كش كشيديو شعب كره بنتلان يدولد بنتلان بق هنا يم ان ورقة قدر هذا شواب على قبل حيوف